guddigaanshi xee komishanka doorashooyinka qaranka soomaaliyan oo shir jiraad ku qabtay xaruntooda ayaa digniin u diray xisbiyada waddan iyo kulmiya oo la xidhiidha inay olola siyaasadeed ka bilaabeen qaadashada kaadhka cod bixinta ee gobolkaasi togdheer, iyagu ugu baaqay inay arrintaasi si degdega u joojiyaan. Arrimihii lagu heshiiyeena ku tilmaamay qaar ay garab mareen, iyagoo arrintani ka hadlayna waxay yidhaahdeen: sida ku cad maaragta habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaar qaybinta ee xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku kala saxiixdeen bishii April 2017 iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor waqtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaar qaybinta gaar ahaan qodobka 7-aad firqadiisa 13-aad 14-aad iyo 15-aad kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka togdheer iyo deegaamadiisa kadib markii ay heleen darseen cabashada xisbiga ucid ee sumadeedu tahay ucid 2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bishan julaay 9-keeda 2017 guddigu waxa ay darseen arrimahaasoo dhan waxay iyagoo kana baaraan deegaan waxay farayaan xisbiyada siyaasadda ee kulmiya waddani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka togdheer iyo deegaamadiisa isla markaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu u ogol yahay iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishanku wada saxiixdeen sanadkan bishii April 2017-ka intaas waxaa ku dhan war saxaafadeedka ay soo diyaariyeen guddiga anshaxa hore waxaa uga hadlay golaha komishanka ayaa ka hadlay guddiga komishanka doorashooyinka ayaa arrimahan ka hadlay iyo siday doorashooyinka loo qabanayo arrintaasi waddanka mustaqbalkiisii kow bay ka dhigay waa markii ugu horreysay ee kaar lagu galo doorashooyin komishanku aad bay u mahadsanyihin ay markaa noocyada ay u soo dhigaan maanta haddii arrintaa lagu guulaysto waddanku maanta guul cusub buu markaa wax weyn geli doonaa marka anshaxa cidda ilaalinaysa ee koowaad waxa weeyaan waa mujtamaca ama waa shacabka reer soomaaliland wey kay doonaan markaa ha doortaan cidoodan hadhow codkaa siiyaan laakiin in iyagoo gacan keliya oo yad waaxida ay maanta kaarkaa qaataan baa loo baahan yahay intaasaan taa kaga baxaya talabaad markaa waxa weeyaan guddiyada ama guddoomiyaasha xisbiyada waxaan u soo jeedin doonaa waa ragga runtii ku tartamaya waddanka inay madax ka noqdaan gaar ahaan markaa waxa weeyaan labada xisbi ee markaa kulmiya iyo muxuu ahaa ee wadani waxaan jecelahay markaa waxa weeyaan inay aada u ilaaliyaan markaa waxa weeyaan wixii ay kula heshiiyeen guddiga doorashada qaranka komishinka si aan mujtamacu markaa waxa weeyaan khalkhal u gelin taasina runtii aad iyo aad bay runtii markaan uga rajaynaynaa inay markaa waxa weeyaan ilaaliyaan wixii ay heshiis ku galeen ay saxeexeen mujtamacana runtii markaa waxa weeyaan moraalka ay u dhisaan taana runtii intaasaan kaga bixi doonaa waxa aan runtii ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in ilaahay markaa inoo barakeeyo waddankeenna doorasho fiican iyo kaalqaasho fiicanna ay noo dhacdo si kastaba haatee arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli u dhowaan un xisbiga mucaaradka oo cid u soo gaadhsiiyey komishanka doorashooyinka dacwad la xidhiidha xisbiyada waddan iyo kulmiye oo ku tilmaamay inay bilaabeen olola siyaasadeed uga faa'iidaysanayaan qaadashada kaadhka cod bixinta maraya burco waxay marayaan inay laymanka u dhiibaan dadka kuyugu ku jira astaamo lagu arkayo ayay marayaan hadday sii socotana dee doorashoba la isla gaari maayo waxa weeye dalku wuxuu ku socdaa waxa weeye waa shuruucda dalka xeerarka dalka haddii la ixtiraami waayena wax ka xun baa imanaya xeerarkii dalkaynu dhiganay cid ixtiraamaysa ma jirto guddoomiye ismaan axmed ismaan star tv hargeysa